Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii la magac baxay Top 5 ama shanta ugu wanaagsan oo aan kusoo qaato marba heeso iyo gabayo iyo maasooyin iyo marba wixii la helo. Maanta markaa waxaan kusoo qaadan doonaa 5 heesood oo heesahayga ka mid ah oo lamaanayaal ah ama laba qof oo iska soo horjeeda dhadig iyo lab isu qaadaya. Markaa heesahan waxaan sameeyey 2022, 23, 24 adigu meelaha sanadihii dhalinyaronimada baan sameeyey. Macno weyn ma laha badankoodu, laakiin xasuusuhu waxay mudan yihiin ixtiraam. Heesta koowaad waxaa la yidhahdaa Romantic. Waxay soo baxday 2022. Wiilkii baa gabadhii la hadlayay, wuxuu yidhi romantigeennii waan rabeeyey aniguye meel roof ku taagsaday miyaa laga rartaa qoys. Waxay tidhi Roanow ma yeetaa rag horaa caddeeyey ii ragwaanadaadoo ramag dhalay ka soo qaad. Wuxuu yidhi raaliyo ninkeed jecel waxaa jira rag wiiqee rafaadkaaga kii adi raadiyaha moogaan. Waxay ugu jawaabtay wax kastoo rugteenniyo raaskeenna soo gala run inaan u sheega riyo weeye aan jirin. Wuxuu yidhi randhiiska noloshaay ruuxdayda qaybay rafiiqii danteenniyo raaxadeena diidani ri weeyaan sideedee ha u muujin rabitaan. Waxay tidhi kaan raacay dunideen ruuxdayda siiyow rabbi kaan aqoonon u rukuucin weynaha inaan riiqo mooyee ra'yi kale umaba lihi. Qaydka labaad wiilkii baa bilaabay, wuxuu yidhi meel ramaasku jiifoo rays iyo qoyaan loo ruucle lagu yimaadaan reerkeenna furaya. Waxay tidhi rasaastii cadaawaha ruuc u keenoo rajadeenna yaan abid raadkeeda laba helin. Wuxuu yidhi nacab riixa baa jira ruuxa caashaqoo dila rujinaya xididada iyo rucubta muxibbada. Waxay tidhi rayfiyo baroon baan sida ruush la dhacayaay ha u reebin naxariis kii nabadda aan rabin. Kooraskiiba ku soo celiyey, wuxuu yidhi raandhiiska noloshaay ruuxdayda qaybey rafiiqii danteenniyo raaxadeena diidani ri weeyaan sideedee ha u muujin rabitaan. Waxay ugu jawaabtay kaan raacay dunideen ruuxdayda siiyow rabbi kaan aqoonon u rukuucin weynaha inaan riiqo mooyee ra'yi kale umaba lihi. Heesta labaad iyadoo waa hees lamaana waxaa la yidhahdaa biir raaci waana 22. Wuxuu yidhi bilaney adaan basharka oo dhan kaala baxay filka badankooda waan bukaa darta oo baaqi buu jacaylku dhigay beerkayga. Waxay igu jawaabtay belistaba waxaa baabi'iyey nin busaarad iyo beeni waashay baholyowgan adib kugu biiray tii bogsiin lahayd orod baadho. Wuxuu yidhi qofku biday adoo ku bildhaanshay haddaad boodh indhaha kaga biiso nafsi bada adaa isku booqday. Waxay tidhi caashaqu bakhaar laga buuqo baangad iyo hadduu burar yeesho uunkaa barxado soo buuxsha. Wuxuu yidhi boqollihii naftaadan baxnaanshay haddaad baacisood bandow saartay gabadh bilicle baan birri doonan adiguna barqaad wax ku baanta baadhbaadhaysay i badbaadi. Waxay tidhi balwad ruux leh oo buuri quuta oo bililiqada baadmooda oo bannaanada ku baxdoobay oo baawar iyo xoog beelay boqorow allow ha igu beegin. Qaydka labaad wuxuu yidhi bayaankan yaray ku balweeyey haddaad badi qubtood beenaysay oo aad barqadan afka buurtay boodh baad cuntee biyo raaci. Waxay tidhi xaasid lama barto looma booyo baashaal jacayl oo buuxa intii loo bandhigo sida buundo baabuur tabtii looma boodo. Wuxuu yidhi baroortaydan iyo codkan baahay bini aadamkana baabi'iyey waa biqiloo kale bismillayso. Waxay tidhi baabuurta kaan bireeg haynin birihiiyo dadkaba kama baydho baakinkana inuu galo waa bis. Kooraskiiba u soo celiyey, wuxuu yidhi boqollihii naftaada baxnaanshay haddaad baacisood bandow saartay gabadh bilicle baan birri doonan adiguna barqaad wax ku baanta baadhbaadhaysay i badbaadi. Waxay tidhi balwad ruux leh oo buuri quuta oo bililiqada baadmooda
oo bannaanada ku baxdoobay oo baawar iyo xoog beelay boqorow allow ha igu beegin. Heesta saddexaad iyaduna waa hees lamaana ku tooji baa la yihahdaa, waa 2020 iyaduna. Wuxuu yidhi tusmoy gabadhan tabayay inaad tahayba taa malee bal tartiib caashaqaad abuurtay naftaydan ayuu tahriibshay. Waxay tidhi gabadhii anoo taamo awoodli midkii tamartayda qaatay qudhaydana taah ku biirshay inaad tahay baan maleeyey. Wuxuu yidhi tiirkii caashaqa haddeerba aan taagne hoo badeelka ciidana iga tuur xabiibi. Waxay tidhi taashkii caashaqa xayaati haddeer u tagoo dilaalka ka keeno ii tolbaaci. Wuxuu yidhi hayee caashaqa ku tuuji dacaamka sidii timaandho markuu toosoo hagaago turxaantiisuna dhammaato ayaynu libteenna taaban. Waxay tidhi markuu caashaqu tanaado waxaa jira nacab tabceeya markuu toosoo hagaago turxaantiisuna dhammaato ayaynu libtiina taaban. Wuxuu yidhi tafaariiqdii arooska inaan tagsi dheer ku doonay inaan tiiraanyo baajay tolkeennaa wada ogaaday. Waxay tidhi inaad tukatood salaadid tasbiixdana inaadan goynin inaadan xumaha tiigsan anaa marago u taagan. Wuxuu yidhi xabiibi tilmaanta suuban taladan qaabka aad u keentay ayaan ugu tooqi noole. Waxay tidhi xabiibi inaan tis qaadno inaan taariikh abuurno adaa tafaftiro hagaajay. Wuxuu yidhi jacaylkan taaladiisa macaan turuqyada u dhaabay markuu toosoo hagaago turxaantiisuna dhammaato ayaynu libtiina taaban. Waxay tidhi allayleh taakulaynay tallaabna guushii waa tan markuu toosoo hagaago turxaantiisuna dhammaato ayaynu libtiina taaban. Intaaynu kaga soo gudubno heestan kalena iyadana waxaa la yidhahdaa heesta afraad sabaan aakhir baa la yidhahdaa, waa wiil iyo gabadh iyaduna hees lamaana waana kaydkii 2022. Wuxuu yidhi dadow sawdkayga maqal dunidu way siibato sabaan aakhir bay gasho waxaan hadda sugayno waa suurkiyo gabagaba adduun. Hablaan arki jiray samaan sareediya jecel ladnaan hablaan arki jiray siday yihiin seexashada xaniba. Haddaba taa laga socdaal xishoodkii laga sidcaal hablihii Soomaaliyeed sumcadda ayaa sharafta lahaa saaxiibkoodii rumaad saqiir gaaluu noqdo suuraafyaa waaniyo sarkaal baa helay dembiga sidii lacagtii sarrifa. Habkeennii suubanaa Soomaalihay waa nacnee xaggee ku sabaynanaa. Gabadhii waa jawaabtay waxay tidhi ninow sawdkayga maqal gabadhan sawjadaada iyo sokeyaha aan ahayn inaad ku salaanto gacan miyaan saatirkin xarribin. Rag baan arki jiray simoo sallaxa timahoon hambayn. Rag baan arki jiray siday yihiin aan laga sarrayn. Haddaba taa laga socdaal xishoodkii laga sidcaal wiilashii Soomaaliyeed sirwaalada ay xidhaan haddaan lagu simin dawaar suulkoodu ma taabto oo waxayba saluugayaan sawraca qarankeenna oo waxay sanifeen dhulkii. Habkeennii suubanaa Soomaalihay waa nacnee xaggee ku sabaynanaa. Heestaasina intaas ku dhantahay. Heesta ugu dambaysa safaad iyaduna waa 2020 shanta heesood waa 2020. Heesta shanaad safaad waxay leedahay wiilka bilaabay wuxuu yidhi sawricii aqoontii sinjigii garaadka lagu kala sarreeyay suubantii haweenkaay jacayl baa surwaalkii intuu siibay maradii ogadayda saarane miga rogi Suleykhay. Cishqiguna sakiin iyo waa seef af weynoo dadku wada saraayo sancadayda garo oo iga suuli muxibbada. Gabadhii waa jawaabtay waxay tihi aadmigu sareedada maba siiya qiimo marka ay saqiirtu siyaadada jeclaystaay. Adna hadal sarbeeboo ku salaysan been baad igu saydhinaysaay sabaalaha runtaa gaadh. Jacaylkuna santaag iyo salaan layska diidiyo cuduruba sababay midkan sahalka kuu koray sumadiisa ii sheeg. Wuxuu yidhi kalgacayl sallada iyo wata saabab badanoo sanqar aan lahayn baa iga soocay aadame. Marka aan sujuudiyo ku sugnahay rukuucdana sahwi baa iqaadee baybi sawdka iga yeel. Cishqiguna sarkaal iyo waa sababo lidkiisoo suun buu wataaye sancadayda garo oo iga suuli muxibbada. Waxay tidhi Soomaalida tiri sawd aan la koobayn haan iyo sanduuq iyo sallad abid ma buuxshee
hadna saacad gawaad hadal aan sugnayn iyo ii sidigtay beenoo wasafaad waxaaguba jacaylkuna salaad iyo soontaba ma falo oo saaqi weeye nacase midkan saal kugu koray sumadiisa ii sheeg maanta 5 heesood ay baashiina ku dhantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.